maamulka gobolka ka degmada iyo guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka gabiil ayaa saaka qaybiyey qalab lagula tacaalayo kahortaga caabuqa COVID-19 waxayna qalabkan u qaybiyeen maxaabiista ku jirta jeelka isbitaalka dhimirka xarunta agoomaha iyo waliba saldhigga magaalada iyagoo mas-uuliyiinta goobaasi kula dardaarmay inay ku booriyaan maxaabiista caruurta agoonta ah iyo dadka isbitaalka ku jira inay farxalka ku dadaalaan iyo waliba inay isticmaalaan qalabkan si loo baajiyo fayraskaasi loona badbaadiyo badqabka bulshadaasi sidoo kale mas-uuliyiinta uu barasaabka hoggaaminayo ayaa soo kormeeray saddexda xanaano ee magaalada iyo waliba sariimadaha magaalada waxayna hadalla ka dhagaysteen mas-uuliyiinta xanaanooyinka 18 May iyo niyo gabiley madaxa xanaanada ee dhiinmay sidaynu ka wada warqabno hadda waxaa jira xanuun maxay ahayday dunida oo dhan ka qaylisiyay oo loo yaqaano coronavirus saa darteed anagoo ah meesha ugu mashquulka badan magaalada oo maxay ahayday na soo booqdaan maalin kasta tiro ku dhow 50 qof waxaanu maxay ahayday mas-uuliyad iska saarnay oon si hagar la-aana dadka maxay ahayday na soo booqanayaan ugu dadaalnaa saan uga wacyigelin lahayn coronavirus meelaha aan nidhi waanu ka bilaabi karnaa waxa weyaan sariimadaha taasoo sariimadahaas ay hooyooyinku wacyigelin u baahan yihiin marka xanuunka waxaan uga saaka aanu u kuurgalnay inaan u sheegno hooyooyinka calaamadaha uu xanuunkani leeyahay sida looga hortegayo xanuunkan inuu noo daaweyn lahayna laakiin aanu ku dabaqno 5 qodob ee wasaaradda caafimaadku soo saartay 5 qodob oo aanu hooyo kasta markii hore microfon ba qaadan markii dambe waxaanu door bidnay inaan hooyo kasta aan dul istaagno ugu dambeyntii mas-uuliyiinta guddida kahortaga caabuqa COVID-19 guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka magaalada gabiley iyo barasaabka gobolka ayaa warbaahinta u sharaxay ahmiyadda ay leedahay howlgalladan ay sameeyeen waxaa loo wada socday guddida faraha badan leh barasaabka hogaamiya maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanadu iyo xoogayaha iyo isdawiyaasha dhammaantood waxay wada howlgalayaan waxa weeye uun taxadir aad u xoogan aynu samayno taasi oo aynu kaga hortegayno cudurkan cusub ee dunyadii oo dhan ku faafay ee coronavirus run ahaantiina waxaynu nahay dad muslima maydhida la sheegaya ee gacmaha iyo nadaafadu kolka horeba way jirtay dad weyse qaba oo tahaare leh oo muslima ayaynu ahayn qul lan yusiibuna ilaa ma kataba allahu lanaa dad muslima inu taas aynu aaminsannahay laakiinse mar kasta oo aynu waxaad ogaataan aynu kor u qaadno nadaafadda waxaa kor u kacaya caafimaadkiibaa kor u kacaya kan uu hogaaminayo barasaafka magaaladu waxaanu kormeer ku soo marnay dhammaan goobihii muhiimka ahaa ee magaalada taasoo laga wacyigelinaya xanuunka maanta adduunka ku baahay laakiin inagu maadaama dadan islaama nahay dadka waynu ula simannahay oo siduu ugu dhaco inoogu dhici karaa ilaahay waynu baryannaa waxaan ina ilaahay inama soo gaadhsiiyo laakiin waxaa khasaba inaynu qaadanno digtoonida iyo talada caafimaadka waayo ilaahay wuxuu yidhi khuduu xidrakum qaata foojignidiinna iyo digtoonidiinna innagoo islaama ilaahay baryanna haddana waa inaynu foojignada qaadannaa cudurka dawada waxaa ka wanaagsan ka hortaga awalba nadaafadda ayaanu ka shaqayn jirnay dowlad hoose ahaan nadaafadduna waxa weeyaan waa muhiim dad islaama inu nahay dad wada dahaaro qaba inu nahay marka waxaanu leenahay ha la wada ogaado nadaafadda ha la ogaado farxalka ha la ogaado ismaydhista ha la ogaado qashinku intuu ku jiro ayuunku xanuunkuna ku jira 10 goobood ayaaynu ahaa meeshaynu ka duulaynay jeelka xarunta dhimirka bilayska agoomaha 3 xanaano 3 sariimadood gobolka gabiley ama magaalada gabiley oo ka mid a magaalooyinka ugu nadaafadda badan leh somalilan oonu ku kalsoonnahay inaynu aan meel qashina haddaynu giddi maanta leel wareegna meel qashina la arkayn waxaanu dhammaanteen gobolka gabiley dadka reer gabiley ugu bashaaraynayna in xanuunkaasi aynu meel dalool yar u diidno oo uu inaga soo galo ilaahayna inoo keeni maayo somalilanba kolley warbaahintana waxaan ka codsanayaa ninba qaranka meel buu ku leeyahay idinna qarankiina meeshaad ku leedihiin qaata buuxiya galdaloolooyinka dhammaystira wixii hawlaha ee jira guntigana dhiisha iska dhigo maanta haddaad qori sideteen de qoriga waa waxaad u samaysateen qoriga cadowga lagu rida cadowgiina ku rida farinta aan u gudbinayaa waxay tahay gobolka in bulshadeennu de waa bulsho islaama runtii in la kordhiyo mar haddii caruurtii lasoo fasaxay guryihii ma garanaysaa dee la joogo in nadaafaddii lasii labalaabo oo runtii talooyinka caafimaad ee layna siinayo runtii aad loogu dhega nuglaado kolley inagu xad baynu la leenahay ethoobiya 3 degmaala leh waxaanu doonaynaa in socodka iyo safarada aynu ku tegayno runtii inaynu yarayno oo aynaan ma garanaysaa dee socodka badin waa jacfar cawle reri telefishinka sahan magaalada gabiley